idin sheego dhamaystirka dastuurka waxa uu qayb ka yahay ahmiyadaha waaweyn ee hor yaalla haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay kuwa ammaanada haya iyo kuwa ammaanada loo dhiibtay waxaan rabaa inaan idin sheego marka lafdhabarka shaqada dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo aan anigu ra'iisul wasaaraha ka ahay waxa ay ku fadhidaa sidii awoodda ay haystaan kuwa loo dhiibtay ammaanada oo aan anigu ka mid ahay loogu soo celin lahaa kuwa ammaanada u dhiibtay oo ah idinka meesha fadhiya sidaas daraadeed waxaan leeyahay waa inaan dhamaystirnaa dastuurka kulligeen si muwaadin kasta uu u ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay waa inaan dhamaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah وأنا دمستنا دستور كسيان دلك وقارسينا دورشو قفي عضأة تاسو معناه دوتاي إن شعب كصومالية ذي عضيان عدة أي ربان إن أي مدح نقطة إن عد الله حساب تما يصير مستقبل كمدح الصومالية أي ذا شعب كصومالية سكلا هديانو دقنو إن أول بقعنت مركل اللوستو قليو شعب كصومالية دستور كوان لدميسترا سيحي لها الدولة أي وكلا قاحناتو شغوين كي الليهين وانا يسقو خلطمين دستور كوان لدميسترا سيانو اوغنو سرين تشرعية دستور كوان لدميسترا سيانو ادكينو من نمضى يودا جيركا ومدى صومالية دستور كوان لدميسترا سيوكلا عداتو أولها حكومة إيه لبدا أقل تصالحا دستورك وإن لا دميسترا سي اسخب قبسي اللي بدلا حسلوني سياسة دستورك وإن لا دميسترا سي لو كبعية دغالها دلك دستورك وإن لا دميسترا سي أندب ويا لأنه قرنمة دلكنا ونديار إنه جيلشا نقدم بيا إنه نجيب قدومان Soomaaliya ay xaq u lahaayeen waxaan halkan markaa ka cadeynayaa xukuumadaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 milyan oo loogu talagalay dastuurka waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhameystiro laakiin waxaan rabaa ballanteenu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed maskax Soomaaliyeed dhaqaale Soomaaliyeed talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaalida naga luntay waa maadsan